xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa uu laba xafiis ka furtay magaalada oodweyn ee xarunta gobolka daadmare ee labadaasi xafiis oo ku soo biiri doona xafiisyo tiro badan oo hore xisbiga ugu lahaa magaalada oodweyne, waxaana munaasibad kooban oo loo sameeyey furitaanka xafiisyadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee wadani oo gobolka daadmare iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi, waxaana ay bulshada u iftiimiyeen inaan xilligan la gaarin waqtiga ololaha balse lagu jiro diyaar garow. Waa xafiisyadeenni aynu ka furanaynay gobolka daadmareed ee xisbiga wadani maalintii dhaweyd waxaynu maraynay xafiiskii 8-aad, maantana waxaynu ka jaraynaa xadhigga laba xafiis 9-aad iyo 10-aad. Maanta hore lama bilaaban, hawlahan aynu ku jirnaana waxay ka mid tahay xafiisyadii waxaynu diyaar garoobaynaa doorashooyinkii inagu soo dhow. Marka hawlaheenu bay labalaabaynaa, tayna wadnana tayloballaabanna bay ka mid tahay yaani xisbiga kulmi oo arkii oolale orola maana bilaabin waday, waa laga dhaqaaqi doonaa haddana oola bilaabno xisbiga kulmi. Waxaanu sheegayaa in xisbiga wadani baanu nahay iyo tartankaanu ku jirnaa, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu guulaysanno, inaanu wax dacaayadayno iyo inaanu waxayno. Waxaanu sheegayaa inaanu wax cawryaynine uu cirka yar u jiro xisbiga wadani. Labadii guri ma 8 guri horena waa furay, laba guri oo kalena xadhigaanu ka jaraynaa olola maaha. Waxa weeye hawlaha iyagii baanu qabsanaynaa guryo iyagii oodweynana had iyo jeer halkii madaxdu ka soo bixi jirtay. Xaji Ibraahim Nagaal wuu ku dhashay, Cabdiraxmaan Axmed Caalina wuu ka dhashay, madaxdu waa adee ka aasaasantay. Waxaynu ognahay inaynu biyo lanahay oo waxba riiga laynoo waay, waxaynu ognahay inaynu wada lanahay oo laynooma waayna waa laynaga xisteeya. Waxaynu ognahay neefkeenna adhiga shanta sannadood lahayay inuu laba casuurood laga qaado oo uu kootarabaan ku gala Hargeysa iyo Burco, isla markaana casuurtii laynagala baxsado. Maanta olola maaha, hase yeeshee guryihii xisbiga loogu talagalay baynu furanaynaa. Daadmareed waa magaca af Soomaaliga marka la qeexayo waa nin. Daadmareed magaalada uu ka baxo 6-7 sannadood soo mugeli, wuxuu fadhiyaa dameerqaad, mana soo gelaya buuri ilaa xisbiga kulmiya uu dalka ka tago. Soo maray halkaa geel waraabinayo, geel soo arooriyey baa ku soo maray ninka calaacalaya dugsi weyn oo qasaxa goortuna ay xagee tahay dhinaciisa waqooyi wuu ku baydhay. War maxaad ahayd buu yidhi, daad mareer baan ahay buu yidhi. Maxaad ka qabanaysaa buu yidhi meesha, dadkaygiiyo dowladdi way dayaceeno dugsigaasaan fadhiistay buu yidhi. Inta xisbiga kulmiya waddanka haysana ma soo geliya buu. Ninkaasi wuxuu yidhi wuu gabyey. Muxuu yidhi baanu nihi daad mareed? Wuxuu daad mareed yidhi buu yidhi dalkana arkaysaan anigu waa daaweyna. Hargeysa dukaan iyo aantaas laga furin carab iyo dankeli iyo ingiriiska ay degi jiray buu. Geefkii dallaawaatixda weli ku sii yaallo dugsiga, inkii gala dallace hawada kore iyo darajada ku wada helay iyo xildhibaanadan diray baan dib bay igu soo noqon buu yidhi. Madiiraa hay-adu imay degin, dowladiina ima ogo, weli waan dayaysnahay buu. Eelkaa doraatana riigaa dulgayseena biyo ay durdurayeen, haddana dabooseena degmo kale u gayseen, maantana dankamaliye buu. Dooxaygii weynaabaa rabbi daadka soo marino, dantu maba dhammaatee darka iyo wadaantaan darsan ceelashaydi buu. Ayagay dayaxayo, ayagay dayaxayo, ayagay dulleeye arka daaraaygii digiskii casuusa dadweynahana waxaan idhi buu. Xisbiga wadani baan maanta zoorka bidaya, codka diirad siiyo, qofna yaanu dacal marin dugsigaa dameerqaad, dambaba uga soo kiciyo macawista haba waan xidhan. Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintu si toosa xadhigga uga jareen xafiisyadaasi, geesta kalena qaar ka mid a garabada dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa ay tacsi tiiraanyale u direen dhallinyaro ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Gobolka Tagdheer daanu nahay dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Daadmareed
waxaan tahsiin ku dirnaa dhalinyarada waxaan leenahay in ilaah weli ilaahay raajicuun qoyska iyo qaraabada ay ka bixdeenna waxaan leenahay in ilaahay sawiriyo imaan ka siiyo asalaamu calaykum waxaan halkan tahsiin tiraaya loogu dirayaa ilaahay ugu baryanaa jirinta firdowsiyo ilaahay ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen ilaahay sibiriya inaa lawalina rajcuun ila staaqti mowt geerida waxa halkan waxaan taasi u dirayaa tiraayan leh urki kartimaal shil tole sadex qofi ka geeriyooday ilaahay waxaan ku baryaynaa jirinta firdowsiyo ka waraabiyo saddexda qofi ku dhintay xamdiye raxmiye axmed ilaahay waxaan leeyahay jirinta firdowsiyo ka waraabiyo waxaan taasi tiraayay ugu dirnaa ururka kartimaal saddex qof ee ka guuriyay ah axmed iyo xamdiye raxma waxaan leenahay qoys iyo qaraabada ay ka dhexeen ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo aamiin allah wa inna ilaha raji'un waxaan halkan ka dirnaa taasi tiraayay iyo murugale ururka kartimaal ee gobolka Tabdheer saddex qof oo ka geeriyooday iyagoo howlo shaqo oo xisbigu leeyahay ku guda jira saddexda qof oo kala ah magacyadoodu xamda iyo raxma iyo axmed waxaan u dirayaa tacsi tiraanyo leh qoyskii ay ka baxeen iyo qaraabadii iyo eheladii iyo ururkoodii iyo saaxiibadood waxaan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteen.